أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السنين كسر دواذا ورك سبحانما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتهاي سبسكرايب سار وميلك فرود داور كي ودن بيي وسبحانما أحد أخذ بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدحوين فرماجو أو دل بضي مدو كرر سيه بيش عالم كأو ودو وان وان عصب إسلامر كاسينا قعان تصومالي ذا كبحي سيقو آنكي ودن بي إدورو شوين كأي مدحوين فرماجو أو دل بضي حلسانو وحاولي تاغن حيسا دا سياسي دي دي كدالته هنانك دورو شوين كدال كتاس ومريسا ميل حساسي أهيتان إيو مركي قد ديگا لغو مرنسان يهي إيه دورو شوين كأي كو دواقين دورو شهال لنا عهي دادال بدان أولغا غلاي حيسا دا كد أحالوسان دولد فدرالك صوماليا معارد كإيا خار كميدا هي دولد قبلي دي دادال كا أياكو صور نمادي فشل وحانا قبي أهم بإستاغ دا دقاق سياسي دي هقامياش صومالي دا دولد فدرالك صوماليا يه معارد كا ايا إلا حدكو مرانسان هنان كا دورشادا إيادا او معارد كا ايا مدحدا مامل قبالي ديدا بودلان إيا جوبلان اي كوري مادين قدiga دورشادا اي دولد فدرالكا اي قدال كالريحي سويس لمركاسين الدقال حوغن هالكاسي كدليي سيدوك لوحا ميشا كبحي حريركي هقامياشا دي نعيادا اسكو هيا دورشادا مدداس او كدكتاي اند الدقاقي سياسي دي مدحدا الدالكا وقبي اهم بيستاقم مرنكا دورشوينكا يا اموغدا متكاقو آن غاريس دي سلو داي بيشا عالمكا او دور جير كدكتاي دورشا هل دي نعاهي ايادو مدحدا الدولاد فدرالكا عليسكو سارتاي انا يخابطو دورشا اي ادن يهين ساميلي دا سياسة الدالكا سيدا اي الو ورديو لغو كالسون يهي اشيغان عالن سيدا ميديا مدحوين فرماجو اي اقرشين يا انو شروط كو حيرو إن هشيس لغا غار دورشة دالك شروط داسي أو لشيغي إن او بيش عالم كدالك دال بدي سيدا أي إلا وريد لو كرسون يهي اوش حقيجيين عالن سيدا ميديا مدحوين فرماجو أي قرشين يهي إن او شروط كحيرو إن هشيس لغا غار دورشة شروط داسي أو لشيغي إن او بيش عالم كدال بدي إن لسيو حل سنة أو مدكرر سي أهي سي لوسو أفجر قبي أهم بيسغب قبسيغ دورشة دا مستر جيميس إسوان أي إسكود دي يهي إن او كوقان عيو هقامياش بدلان يجوبلان إن أي أغلادان شروط دا مدحوين فرماجو وحين بيش عالم كا بلان قاديسا ان دورش هشيس لوية هاي اي دالكا كا قبسونتو معارد كا ايا ارين تلا شيغي ان اي سن اقبالي دونين مدو كرورسي حال مالين اهي ان لسمايو اما لو سمايو مدحوين فرماجو وراركي اودن بي اي ان هلينو ايا شيغي ان حال كا مورن كا او كبحي قعان تا سومالي ديس لماركاسين اقو ان كا مدن بيس اهي لغا سوغ ايو بيش عالم كا ايو ان اي سومالي او ييريسو وحي اي سمين لهيد go aan kan ayay u egtahay inuu imaan doono kadib 7 Febraayo markaasi oo ay ku egtahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u cakirin isla markaasina hadii madaxweyne Farmaajo loogu daro muddo kororsi waxaa si cad u diidan mucaaradka dhinaca kale ciidamada liyu boolis oo dad shacab ah iyo ciidamka afduubtay gobolka Hiiraan isla markaasina gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale u hanjabay ciidamadaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayt Ismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay ciidamada liyu boolis ismaamulka Soomaalida Itoobiya inay dhibaato xoogan ku hayaan shacabka gobolkaasi Cali Jayt Ismaan ayaa shaaca ka qaaday in saacadii la soo dhaafay ciidamada Liyu Police ay dad shacab ah iyo ciidanka ka xaysteen deegaanada Xuuday iyo Wagle ee gobolka Hiiraan sidoo kale wuxuu intaasii ku sii daray in aysan u dulqaadan doonin xad gudub uu sheegay inay gobolka ka wadaan ciidamadaasi dad isugu jira shacab iyo ciidan ayay si afduub ah uga ka xaysteen intuu dhaxeysa Xuuday Wagle iyo dareerte sifo sharci darro ahay ayayna ku haystaan mana jirto cid nagala hadashay arintaasi oo nagala xaajootay waxaana ay arintaasi dhalinaysaa cawaaqib xumad daran ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayt Ismaan weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha liyu boolis iyo ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya oo ku aadan eedayntaasi loo soo jeediyey inta badan waxaa xadka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhaca dagaalo u dhexeeya liyu boolis iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi dhinaca kale jeneraal Itoobiyaan ahi oo xil sare loogu magacaabay ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jeneraal Itoobiyaan ahi ayaa la wareegay xilka taliya ku xigeenka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya AMISOM ayaa shaacisay in jeneraal Garbi uu yahay taliya ku xigeenka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya wuxuuna xilka kala wareegay Master Awino jeneraalka la magacaabay ayaa booqday saraakiisha ugu sarreysa howlgalka ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya wuxuuna ugu tagay kulan isbarasho ahi waxaana taliyayaasha uu la kulmay ka mid ahaa taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga jeneraalkan la magacaabay wuxuu qabilsanaan doonaa arrimaha taageerada iyo saadka wuxuuna saraakiisha uu ballan qaaday inuu gaarsiin doono wax walba oo ay shaqadiisa tahay inta lagu jiro fulinta qorshaha Soomaaliya
فضلا دب أدور كيني هوري إيه على نسيد الميديا حوك حساسية يفضيحات حرونتا قولها شعبك في درالك الصوماليا أو سيكو ميلقار أهي اللوغن ديجي كايت هوب إسلامركا سينا مدحوين فرماجي فهدي سينا يا هالكا سهوب أدو العلوسكو أرورينا يا سيدا أي على نسيد الميديا وحقي جيان قار كميد أهي شقالا حرونتا قولها شعبك بارلمانك الصوماليا إسلامركا سينا كدو إسجويسك سيدك أو بلا كهر لغو وريجي توركيغا سيد يعتير لغو سميو ايا حد لغا ديگاي حارون لغو كايديو حب كايس لمر كاسيني دولة فدرال كسواما عليو هقامي مدحوين فرماجة هل كاسو حب ادو فربادن كو كايدي نيسا وار كانو آن كهل ني شقالها حارون تا غلها شعب كا او ولي هل كاسي كو شقيا ايو عيدان كا الالي دسمها ايا لغو شيغي ان امر كا كايتو حب كا لغا ديگاي او بيحي مدحوينها سوامالي محمد عبدالله فرماجة سلمر كاسيني آن لغين سببتا هل كاسي حب كايد اهي او ديگايو مكود دغالمي دونا مس شعب كا مقدشا ايو كلا دغالمي دونا مسمركي او دورشاد بابا ايو معارض كلا دغالمي دونا dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa calansida media u sheegay in qayb ka mid ah dhismaha golaha shacabka albaabada la saaray quful sidoo kale la xiray daaqadaha loona yeelay ilaalo gaar ah lama oga sababta ka dambeysay in halkaas laga dhigo xarun kayd hub ah xilli la filayo in la dayactiri doono dawladda turkiga ayaa hore u ballan qaaday in ay dhisi doonto xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya tan iyo burburkii oo helinta yaatir dhameystiran marka laga reebo in xafiisyada qaar rinji la mariyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka golaha shacabka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo lala xiriiray ayaa ka jawaabi waayay arrintaasi halka qaar ka mid ah maamulka ay sheegeen in aysan beenin karin in hub la keenay isla markaasina aysan xaqiijin karin in la keenay iyo in aysan halkaasi ka warhaynin si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka lugaaday isla markaasina fadeexad culus ayay ku tahay filla Soomaaliya dina akale madaxweyne lafta gareen oo gaaray xudur kuna baaqay gurmad degdeg ah maadaama magaaladaasi xudur aad loo go'doomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool iyadoo oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada xudur ku soo dhaweeyay maamulka degmada Saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ujeedka safarka madaxweynaha koonfur galbeed ee degmada xudur ayaa waxaa lagu sheegay ka jawaabida baahiyada haysta bulshada ku nool degmada xudur ee gobolka Bakool oo muddo ka badan 8 sano u go'doonsan Al-Shabaab socdaalka madaxweynaha koonfur galbeed ee degmada xudur ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii bulshada magaalada ay ka banaanbaxeen xaalado adag oo magaalada ka jira taasoo u baahan in si degdeg ah loogu jawaabo madaxweynaha Cabdi Casiis lafta gareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhammaan xireen wadooyinka soo gala degmada xudur si ay u sii kordhiyaan cunaqabateynta ay ku hayaan shacabka degmada waxa uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab gubeen 17 gaari oo lahaayeen ganacsatada degmada xudur waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka inay u soo gurmadaan shacabka dhiban ee degmada xudur bilihii la soo dhaafay Al-Shabaab ayaa culays weyn saartay degmada xudur waxaana dhowaan ay gubeen dhowr gaari oo raashin u waday degmada xudur taas oo keentay in maciishada ay qaaliyooda isla markaasina bulshada ay dareemaan dhibaato aad u culus halkii loor oo sokor ama bariis ayaa waxaa la sheegay in halkaasi 100 doolar lagu kala siisanayo waa hadii la helay dina akala madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo markala ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi gudiga doorashada Uganda ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha hadda xilka haya Yoweri Museveni in uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha taas oo ka dhigan in majaraha 35 sano jirsaday halkaasi ka sii hayo ninka sida weyn ula tartamayay ayaa ku eedeeyay wax isdabamarin isla markaasina musuqmaasuq xoogan ku eedeeyay Museveni wuxuu ku guuleystay 5.85 milyan oo cod oo u dhiganta 58.64% wadarta guud halka musharaxa ugu weyn mucaaradka Bobi uu ku guuleystay 3.48 milyan oo cod oo u dhiganta 34.83% sida ay sheegeen gudiga doorashada oo shir jaraa'id telefishinka qaranka ka sii daayay Mr. Bobi oo 38 jir ahi ayaa ku booriyay dhalinyarada reer Uganda baaqiyadiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed wuxuuna ballan qaaday in uu soo afjari doono waxa ugu yeeray kali talisnimo iyo musuqmaasuqa baahsan wuxuuna ku booriyay shacabka in ay diidaan natiijadaasi dowladda Uganda ayaa lagu eedeeyay inay hawada ka saartay internetka iyadoo faraha iskula tageen goobaha codbixinta qaar shacabka iyo ciidanka booliiska
مستر بوبي او اه فنان اسو بدل سياسي ايا شيغي جمعيه انو هايو عدين فيديو اهي او كسابسان مسوق ماسوق او عد بحين تايس لمركاسان او لوداق دونو شعب كدل كيسا عيدا مدى امانكا ايا اسكو وير بلارون كسميي اغا غاركا حرون تا مستر بوبي وحينا او شيغين صحفيين تا عالميغا اهي ان ان لو او غولين ان اي غالان هالكاسي سيكستبها اهاتي وحا معخول اي هالكاسي ان اي قلالاسي حوغن اي كدعدو دالكاسي ان وحا كنول صومالي ادو فربادن